assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulan wacan daawadayaal ku soo dhowaada warka telefishinka som news t v warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee muqdisho qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay in qandaraaska loo kordhiyey shirkaddii maamulaysay garoonka diyaaradaha aadan cadde international airport ee magaalada caasimadda ee muqdisho somaaliland ayaa ka jawaabtay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadanaa dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in xiriirkii ay u jartay dalka gani wasiirka arrimaha dibadda ee somaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi oo ku sugan caasimadda dalka gani oo la yeeshay mas-uuliyiin uu qayb ka yahay madaxweynaha dalkaas maamulka gobolka banaadir ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir militariga suudaan iyo mucaaradka dalkaasi ayaa gaaray heshiis awood qaybsi ah oo labada dhinac ay kala saxiixdeen olole nadaafadeed oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo hormuud ay u yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle ayaa ka soconaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan qaar ka mid ah cuqaasha gobolka maroodi jeex iyo guddiyada nabadgelyada ee hargeysa ayaa boogaadiyey madaxweynaha somaaliland oo ay tilmaameen inuu ku sugan yahay dalka gani shirweynaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garooba.